waa tahay khabiiran halkaas aan kaga imaana daa odayaal qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay dhankii kaalmaha suugaanta intaanu ku socon xanaane maxaa jeclaa lahayd markii lagu marti sooro in lagugu sooro intuu wadani masa cuntada kale aniga martiqaad waxaan jeclahay marki le martiqaada ku horta bun in la soo dhigo si wanaagsan bun iyo cambuulo iyo daangadeedii iyo shaaxeedii oo cadees ah gabar aad wadini way ahaataa wallaahi dhankii heesa agtaaday ka shidan tahay micnaheed agtaaday ka shidan tahay waa la heesyada dhalinyarada toddobaadkan iyo sanadyada la isku fahmay ereyada waxaa iskale abwaan maxamed deeq alfa laxankana waxaa iskale ustaad cali shaacir muusigana waa dareemi kartaa ustaad saxaaya agtaada ka shidantaa marka abwaanka kula soo jeclaada miya waa gartaa ya agteena ka shidantaa markasaas waay
كيو قلبي قاعد وميرانتو ومودانتو عاد ما معنت هذا النقم Dan tahai, mamus kegobani mo.